jiilaalkii abaaraha noloshu waxay ku tiirsan tahay biyaha waxaana la filayaa inay ugaadho halkan u timaado waxaana sii yaraanaya maalinba maalinta ka dambeysa biyaha harada ku jira baahida biyaha loo qaba way koronay gees kastana waxaan ka soo dagaya kumanaan shimbir waxa soo aroortay bahasha loo yaqaan loo dibadeedka taasoo aad iyo aad u tiro badan waxaa darka soo galay ilaa 1000 neef oo logosiyada waxaana halkan ay ku sugan libaaxyada kooxda ama qoyska kuwaas oo inta badan u gaarsada tiimahan waxaana geesta kala ka fadhiyeen harada iyagoo ka soo gudbi kareen maanta libaaxu waa uu ogsoon yahay khatarta ay ku leedahay jeerto naftiisa balse waa uu ku qasban yahay fursad kasta oo ay nolosha siiso inuu sideeda uga faa'iideysto way fulaysaa iyadoo ku wajahan meelaha ugu daaqa wanaagsan leh raxantan libaaxa ahi waxay go'aan ku gaadheen inay geesta kale uga gudbaan webiga iyadoo khatarta webiga gudihiisa ku jirta ay aad iyo aad u sarreyso isla mar ahaantaana ay geesta kale ka gaadhayaan ugaadhsiga lo'da waxaa jirta masiibo kale taasoo biyaha quusaysa oan xataa indhuh qabanahayn ma aha libaaxu mid si fudud lagu ugaarsan karo isla mar ahaantaasina wax ku ugaarsada jeertii waxaa soo galay baqe waxaanay biyaha uga baxday gees oo xataa tiimkani iyagoo isku duuban ayay ka gudbiyeen biyaha xataa yaxaasku dib ayaa uga istaagay maanta mid ka yari waxa uu xiiseynayaa inuu ku dhex yaaro biyaha balse hooyadii uma jeeda maanta maadaama uu dubkeeda intii hore ka goostay yaxaasku sannadkii hore geesta kale ee haradu waxay noqon kartaa xuduud qaldan balse maanta waxay door bidayaan oo keliya waa lo'da waqtigii ugaadhsiga ugaadhsiga lo'du waxay u baahan yahay xirfad iyo dhiirranaan lo' dabadeedku waxa uu ku dagaalamaa geesaha halka ay jeerta ku dagaalanto ilkaha waxaana hilibkooda u badan tahay murqiyo waxaana ka soo galayaan libaaxyadu laba geesood oo kala geesta bari iyo galbeed waxay ka soo weerarayaan geesaha balse hoggaanka lo'du waa uu isdifaacaya dhiirranaantu halkani waxay ka muhiimsan tahay xoog weynaanta waxay ku qasban yihiin inay dib uga tallaabaan harada waxaana ka adkaatay logosiyeedka ama lodobyadeeda iyagoon xiise badan u qabin inay weeraraan jeerta weli waxay ku sugan yihiin oo ay gees qaldan ka fadhiyaan harada 500 oo mitir waxaa u jira tidhadgahayd ee dhala haysatay mid ka yaree labi waxa uu madaxa kula jiraa raqda isagoo maanta hilibkiisii u horreeyey cunaya waxaana halkeer ku sugaysa walaashiisa yar oo doonaysa inay u yimaado lana ciyaaro dhasha dhalaha yaryari waxay ka bilaabmaysaa ugaadhsigooda markastana midka labi waxa uu matalayaa libaaxa halka midda yaree dhadigi ay matalayso ugaadha waa qaar aad u daayar waxaan la jiraan bil keliya waxaanay baranayaan ugaadhsi si kadisa waxaa ugu digtay hooyadood waxaanay dareentay inaanay halkani maanta keli ku ahayn isla mar ahaantaasina midka loo dhadiga ay ku sugan tahay taasoo ku qabsan karta cuntada iyo dhalaha labadaba dhaluhu ma garanayaan waxay sameeyaan middan dhadigaahi markiiba way soo weerartay waxaanay ku qabsatay cuntadii waanay diiday hooyadii inay isdhiibto waxaanay u baahantay inay cuntada hesho sidii caano ku filan u siisa ku yaryar dhalihii way badbaadeen waxaanay ku heshiiyeen inay wadaagaan raqda waxaa socda dagaalkii cuntada weli waxaana la kala jiidanayaa raqda
kuwa yar yari waxay waajahayaan cabsi badan gees kastana waxaad moodaa inuu ka imanayo wadi iyaga dilaya. ugu dambeyntii hooyadu waxay go'aansatay inay iskaga haajirto raqda oo dhalaheeda ammaankooda sugto. deegaankani waa mid aad iyo aad u khatar badan, kuwa yaryar oo qudhan ah lagama tagi karo keligood, waana in feejignaan dheeraada loo qabo. waxay waardiyeynaysaa kaymaha ku xeeran oo dhan. warwarka ugu badan jeerta waxaa ku haya dhalaha yaryar, kuwaasoo iyagu si fudud libaaxo u dili karo. noolo kasta waxa uu la kowsanayaa dhibaatadiisa. marba marka ka dambaysa waxaa soo yaraanaya biyaha, tanina waxay sababi kartaa inay jeeruhu isugu yimaadaan meelaha. hooyo kasta waxay leedahay dhibaatayada u gaara. halkan waxaa maamula laba walaalo oo khatar badan, kuwanina waxay weli ka joogaan gees qaldan harada. waxaa yeedhaysa oo ciyaysa bahasha loo yaqaan looda, waxaanay dalbanaysaa caawimo oo waxaa ku dhagtay dhoobada, dhanna waxaa ka cunaya bahalka loo yaqaan yaxaaska. yaxaasku meel fiican buu ka joogaa, looduna weli waa mid khatar badan. weli waa istifaacaya isagoo adeegsanaya geesihiisa, balse yaxaaska isaga jaanis baa u furan uu xagga dambe kaga yimaada. walow ay carqaladuhu iska badan yihiin, haddana maanta libaaxyadu hagani jaanis ayaa uga muuqda. waa mid aad iyo aad u khatar badan, waxaana biyaha soo quusay yaxaaska ugu weyn. libaaxyadu waa inay sugaan intuu dhimanayo. waa u dhintay, waxaanay ula soo baxeen dabadda. libaaxu maalintii waxa u baahan yahay 5 kilo oo hilib inuu cuno. yaxaasyadu weli isma dhiibayaan. waxay ka dhigteen madadaalo yaxaaskii libaaxyada qaarkood. libaaxyada gees bay uga baxeen, haatan waanay ka dhargeen, waxaana raqda la wareegay bahalka loo yaqaano gorgorka. mid ka mid a kuwa ugu da'da yar ee libaaxyadan qoyska ah ee raxanta ah ayaa waxa uu ka difaacayaa gorgorka raqda, waana mid da'yar oo sanadkii dhoweydun isagu dhashay. waxa uu ku noqday gorgorka caqabad inta uu ka faa'iidaysan lahaa raqda. waqti badan markii uu geliyey kadib, oo hadba geesi horyaday, waxa uu ogaaday inaanay u qalmin in energy badan lagu bixiyo. halkaa raqbaa ka jirta uu gorgorku ku dhacayo ayay niyadda iska tidhi. waa middii dhadig ahayd ee dhashay labada yaryar, islamar ahaantaasina qoyskeeda gaarka uga baxday. laba cisho dhalaheedii caana ma aysan siin, candhadeeduna waa ay madhan tahay gaajo daran oo haysa awgeed. jeertu waxay u baqdeen dhasheeda, waxaanay bixinaysaa dhoolo tus. gaajo baan oo haysa awgeed, wax baqa ay kama hayaan jeerta, waanay gudbaysaa. waxay diraysaa fariin, taasoo uga digaysa. waa ay ku guulaysatay, waanay ka gudubtay, waxaanay u gudubtay geesta kale, waana markii labaad ay ka gudubto halkani tan iyo jiilaalkii dhoweyto. waxaa loo salaamayaa hab wanaagsan oo maamuus leh, waxaana ugu dambaysay qoyskeeda muddo 2 bilood ka hor.